عقل حنزلو كمي ذا عقاش قبل كتوليرو كهلا يمدل بلارون وذاتك كودا غنديغان كبورامو اي كسودو وينيني هقامي حسبيقا معاريتك ودانيا اتشو اذا كبحي هذا الله روغا سو يري ما يركد دقمدا برعو وحانو ادري فرين هوني دقنين واهيد انو كسو بيرو حسبيقا معاريتك وداني وحان هذا الذي تي كمي ذا ها كروغي سواحا نقاب صدق ركبا تي فيغا ايدي حالي سيسو تاقين حيني يشاكتي horta xiniye ku waga ma ahay baan leeyna murad waa gool gula barbar taagan yahay xiniye uu sheeganaya waa ku wiixan dulle wuxuu nin aanan yiri rag iska reeb xiniye aad ku aan jabay horta waa ku wiixan dulle waa wadani saacada laga bilaabo 24 saacadood gudahood baan cafis u fidinaya inuu ku soo galo isku soo dhiibo wadani deganka ruba degankii soo saaray hal kursi haduu la soo baxo hal kursi haduu la soo baxo waa wax qabad anigu waa inaad erkay dhaleecay maayo waxbaan la jeclaa wax si hadii uu qaban waayay deewo in muxuu taariikhdu qarin mayso gabaygii ahaa taariikhdu qarin mayso nin waliba wixii uu ku leeyahay dadka konton cid buu sheegan jiray maanta haduu toban cad kulmiye u helo wallahi waa loo dadaalay waa loo dadaalay in kara waqtigu uu socdaa tuulooyin badan buu ku socdaa ilaa 14 tuuluu doonaya maanta inuu ka qayb galo waqti baynu taaganahay cidii dambe hadalkay ka dambaysana waxaan leeyahay lagu soo dhaweeyo dadkuna wuxuu yiri hirdooglaa lagu socdaa dadkuna waa wada hayaan waftida iyo dadku way istoonayaan in badan bay istoonayeen ilaahay waxaan u malaynayaa cirana inuu xashkii uu galay iminka ka aqbalado mar qureba ilaahayna soo jeediyay qurubta ilaahay baa gagadiyay yasir abdullahi ka intervention ka caalamiga star magaalada burco